kulantii habboon saaxiibada ay nagu xiran oo kulligiinba meel kastoo aad joogtaan halkani waa Gra TV qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka cudur daartay codsi uga yimid ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed xilli uu sii xumaanayo xiriirka labada waddan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Fahad Yasiin iyo dawladda Itoobiya oo ka wada shaqeynaya qorshe halis ah iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagdar oo kashifay qorshahaasi maamulka Jubaland oo ku eedeeyay dawladda federaalka ee Soomaaliya in ay siyaasadeysay lacagihii loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ay abaartu saameysay bangiga adduunka oo Soomaaliya ugu deeqay lacag gaaraysa $100 milyan oo dollar xildhibaanno ka tirsan dawladda Soomaaliyana waxay gaareen xadkii ay dhowaan ku dagaalameen ciidamada Liyu booliska iyo kuwa ururka Al-Shabaab qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaana Diyaar Garoobka isku soo labashaha boon mar kale daawadayaal halkani waa Gra TV xasuusna hadii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan aynu ku bilownay sida aad horaantiiba daawateen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cudur daartay casuumaad uga timid ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed kaasi oo ugu yeeray magaalada Addis Ababa si ay hoggaamiyaasha labada waddan uga wada hadlaan xoojinta xiriirka ka dhexeeya Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa casuumaadani u soo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka kadib socdaal uu ku tagay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar iyadoo haatan xiriirka labada waddan ee deriska ah ee Itoobiya iyo Soomaaliya uu qarka u saaran yahay inuu afgembiga goosto madaxweyne Xasan way soo gaadhay casuumaadda ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la sheegay inuu kaga falceliyay cudur daar la xiriira in xilligani ay horyaaleen shaqooyin fara badan isla markaana waqtiga loogu talagalay ee uu doonayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya uusan ku tagi karin magaalada Addis Ababa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqda nin aarsanaya kadib markii dhowaan mas'uuliyiinta dalka Itoobiya ay ku wargeliyeen in uu dib u dhigo socdaal uu ku tagi lahaa magaalada Addis Ababa maadaama aysan is arki karin hadda ra'iisul wasaaraha dalkaasi Dr. Abiy Ahmed oo xilligaasi la sheegay inuu ku maqnaa furimaha dagaalka ee ka durugsan caasimadda halkaasi oo ciidanka militarigu ay kula dagaalamayeen jamhado dhibaataynaya dadka deegaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tagay dalka la dariska ah Itoobiya ee Jabuuti ayaa markii uu dib uga soo laabtay doonaya inuu u kicitimo magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya si ay isku arkaan ra'iisul wasaaraha dalkaasi Dr. Abiy Ahmed hase yeeshee wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa u sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud in hadda aanay suuragal ahayn inay is arkaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana intaasi kaga gudbay socdaalkiisii Addis Ababa waxaana uu u jihaystay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar halkaasi uu ka helay casuumaad heer sare ah iyadoo ay riboorka aadan cadde looga qaaday diyaarad qaas ah oo ay soo dirtay dowladda Masar waxaana xusid mudan in waddamada Itoobiya iyo Masar ay yihiin kuwa isku qoob jooga maadaama ay ka dhexaluusan tahay xiisadda ka dhalatay biyaxireenka webiga Niilka ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo la sheegay inuu ka shallaayay cudurdaarkii ay geliyeen socdaalkii uu Xasan Sheekh ku tagi lahaa magaalada Addis Ababa ka hor intaan uu kicitimina waddanka Masar oo xiisadee kala dhaxayso ayaa mar kale hadda casuumaad u soo diray Xasan Sheekh Maxamuud si loo daba qabto caanaha daatay isla markaana loo xoojiyo xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya hase ahaatee madaxweyne Xasan oo si weyn loogu canaantay in safaradiisa dibaddu ay noqdeen kuwa joogta
tan iyo markii uu la wareegay xafiiska madaxtooyada ayaa hadda u sheegay ra'iisul wasaare Abiy Axmed in ay u yaaliin shaqooyin badan oo gudaha kaga furan isla markaana hadda uusan u fududayn safarka Addis Ababa. Arrintani waxay uga sii dari kartaa xiriirka aan cagaha badan ku taagnayn waqti xaadirkani ee Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo xukuumadda Muqdisho ay ku dhex milantay xiisadda Itoobiya iyo Masar ee webiga Niilka. Addis Ababa ayaa ka carootay kadib markii dhowaan shir jaraa'id ay wadajir ugu qabteen magaalada Qaahira uu ka sheegay hogaamiyaha masaarida Cabdul Fattah Al-Sisi in Soomaaliya ay taageerayso in nabad lagu wada daaqo webiga Niilka loogana faa'iidaysto biyaha ka soo burqanaya, taasi oo micnaheedu uu yahay in aysan jiri karin waddana ka fushanaya dana gaara ama biyo xiraan ka samaysanaya. Inkastoo hadalkaasi aanu ka soo yeerin dowladda Soomaaliya, haddana madaxweyne Sisi markii uu sheegayay warkaasi waxa uu barbar taagnaa Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ka dhigan inay ku wada socdeen. Waa tahay shabakada wararka ee Grand TV ayaad inaga daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagdar ayaa waxa uu carabaabay qorshe halis ah oo la tilmaamay inay Itoobiya kala shaqaynayaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay saaxiib dhow yihiin ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed, madaxii hore ee nabadsugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo la sheegay in lagu qaadanayo qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Mustafa Cagdar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya oo u waramayay warbaahinta dowladda waddanka Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay in Addis Ababa ay waddo laba qorsho oo waaweyn. Mustafa Cagdar iyo Itoobiya ayaana kaashanaya Farmaajo Fahad Yaasiin iyo xubno kale oo Soomaaliya, waxaana la damacsan yahay qorsho halis ku ah dhulka iyo dadka Soomaaliyeed. Mustafa Cagdar oo ku sugnaa marka uu waramay warbaahinta Itoobiya deegaanka Feerfeer ee xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay jiraan laba qorsho oo muhiim ah oo ay waddo dowladda Itoobiya laguna dhaqaaqi doono. Qorshayaashani ayaa kala ah in marka hore shabaab laga sifeeyo deegaanka oo ula jeedo in cagta la mariyo cid kasta oo ka soo horjeeda isaga kuna khilaafsan qaabkiisa hogaamineed, waxaana jigjiga laga bilaabay in ganacsatada lagu qasbo inay bixiyaan lacago soona baxaan si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan hogaaminta dagaalka ee Mustafa oo naf bidaya inuu sidaasi ku sii cimri dheeraysto. Qodobka labaad oo ah mid kaas ka qatar badan waxa uu yahay sida uu Mustafa sheegay in dalka Soomaaliya laga soo gooyo qayb ka mid ah oo noqonaysa dhul ka caagan Al-Shabaab. Iyadoo uu horey u sheegay Mustafa Cagdar waxa gudaha ku dagaalamayay waa ciidan Itoobiyaan ah oo Oromo iyo kooxo kale iskugu jira, Shabaabku waxay ahaayeen hogaamiyaal oo kaliya. Marka ujeedada halkaasi ka muuqata ma ahana Shabaab la dagaalan, ee waa in Soomaaliya loo helaa qaab ama lagu soo galo ama dhul horle looga qabsado. Waxaana horkacaya Mustafa Cagdar oo ay la shaqaynayaan dad kale oo Soomaaliyeed. Qorshahani waxa uu ka soo maaxanayaa dowladda uu fadhigeedu u yahay Addis Ababa, taasi oo aan weligeed baasxaan u haynin dadka Soomaaliyeed kuna fakaraysay sidii ay u hagardaameyn lahayd. Qorshaha la xiriira in xuduudka labada waddan laga sameeyo qaasatan gudaha Soomaaliya aaga ka caagan Al-Shabaab iyo argagixisada, taasi waxaa loogu soo hoos gambanayaa qaadashada dhul Soomaaliyeed oo la doonayo in laga taago calanka xabashida. Dhinaca kalena, haddii aynu ku sii soconno war ay soo saartay dowladda Itoobiya isla markaana la xiriira macluumaad ay sirdoonka dalkaasi ku ogaadeen dagaalkii dhowaan ka dhacay xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhex maray ciidamada Liyu booliska ee deegaanka Soomaalida iyo Al-Shabaab, dowladda federaalka ah ayaa bayaan cusub oo ay ka soo saaray dagaalkii cuslaa ee toddobaadkan ka dhacay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida.
كدب مركي اي ويرار كسو قادين حوغا كاتر السنة ارور كال شباب ورسحافدات كاي ارديس ابابا كسو صادي دقال كاسي مركي وقوري سي وحي كوشيكتاي ان دقال كي ودن بيه كدا عاي دنكا فير فير قصار الوغار سيي الشباب اللوغان الدلي الى سيديتان يشان حبنود سيدو كلا يتوبيا يا شاعة كقادي ان سيدو كلا دقال لدي كدا عاي قبل كاف دير iyaguna lagu jilay ilaa 209 dagaalamay oo ka tirsan kooxdi weerarka soo qaaday dawladda Itoobiya ayaa sidoo kale waxay sheegtay in damaca ragga weerarka qaaday uu ahaa in ay u gudbaan deegaanka El Kare si ay uga sameystaan saldhigyo una dagaalamaan qoraalka ayaa sidoo kale Itoobiya ku sheegtay in uu jeedka Al-Shabaab u ahaa inay ku biiraan ururka oromada ee Shiinaha la yiraahdo si ay u qalqalgeliyaan amniga guud ee deegaanka iyo dawladda Itoobiya Al-Shabaab damacoodu waxa uu ahaa inay u gudbaan deegaanka El Kare si ay u gaaraan dhulka joogi soo sareeyo ee ka bilowda halkaasi iskuna xirad deegaanada Soomaalida iyo Oromada si ay qalqal u sameeyaan jabhadna halkaasii uga noqdaan iyagoo ku biiraya kooxda Shiinaha ayaa lagu yiri hadalkani ka soo baxay dawladda Itoobiya oo laga soo xigtay sirdoonka waddankaasi ururka Shiinaha oo qayb ka ah dhaqdhaqaaq iyada Oromada ayay dawladda Itoobiya u aqoonsatay urur argagixiso inkastoo haatan la soo afjaray dagaaladii ka socday xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ama ay qaboobeen ayaa haddana dawlad deegaanku waxa ay gashay xaalad adag kadib weerarkii cuslaa ee Al-Shabaab waa hagaag saaxiibayaal maamulka Jubaland ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ay siyaasadaysay dhaqaalihii loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ay abaartu saameysay wasiirka wasaaradda qorsheynta ee maamulka Jubaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa sheegay in lacag hal milyan oo dollar ah oo xukuumadii raisul wasaarihii hore ee Maxamed Xuseen Roble u qoondeysay gurmadka abaaraha la siyaasadeeyay waxa uu sheegay in lacagtaas kaliya maamulka Jubaland laga soo gaarsiiyay tiro 2 jeer ah oo mee 10,000 oo dollar ah loo soo diray isagoo sheegay in lacagaha iyo deeqaha macaawinada ah ee loogu talagalay abaaraha ay noqdeen kuwa lagu raadsado saaxiibtinimo ama xil wasiir wasiirka wasaaradda qorsheynta maamulka Jubaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed waxa uu sheegay in deeq kasta oo ka timaada caalamka ay ahayd in dawladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay ka tashadaan sida loo qaybinayo balse taasi ay meesha ka baxday oo dad gaar ah ay jeebka ku shubteen ugu dambeyntii wasiirku waxa uu sheegay in cabashadooda madaxweynaha Jubaland uu u gudbiyay madaxda sare ee dawladda Soomaaliya ayna rajaynayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo in si siman oo wada tashi ah loo qaybiyo deeqaha caalamka uga yimaada waddanka Soomaaliya hadalkani ka soo yaray wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Jubaland ayaa ku soo beegmay xilli dhowrkii sano ee la soo dhaafay oo aad u xumaa xiriirka dawladdii uu hoggaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo hoggaamiyaha Jubaland Axmed Madobe waxana tani ay ka dhigan tahay in maamulka Axmed Madobe uu si la mid ah dawladdii madaxweyne Farmaajo mar kale uga cabanayo dawladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo tirinayay in hoggaamiyaha maamulkaasi Axmed Madobe uu ka mid ahaa dadkii wax ka soo dhisay ee horseedna u ahaa guushii uu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud deegaanada Jubaland ayaa ka mid ah meelaha saameynta xun ay ku yeelatay abaarta ku dhifatay waddanka isla markaana la gaarsiinayo deeqaha ka imaanaya dhanka caalamka si loogu taakuleeyo dadka ka soo qaxay deegaanada miyiga ee soo galay magaalooyinka kuwaasi oo aan haysan wax ay quutaan xilliga kan waa hagaag saaxiibayaal wararka shabakada muqaalbaahiyaha Grad TV ayaa dawli daawanaysan bangiga adduunka ayaa lacag malaayiin dollar u ansixiyay Soomaaliya taasi oo loogu talagalay horumarinta dhaqaalaha dalka si loo gaaro heerarka dhamaystirka ee barnaamijka deyn caafinta waddankeena Soomaaliya
lacagtani oo gaaraysay ilaa 100 milyan oo lacagta Mareykanka ayaa waxa Soomaaliya u ansixiyay maamulka sare ee bangiga adduunka si loogu taageero dawladda federaalka ee Soomaaliya. Ujeeddada ayaa ah horumarinta dadaalada dawladda ee ku aadan daahfurnaanta maaliyadeed iyo kordhinta dakhliga sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay bangiga caalamka. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in deeqdani lacageed la waafajin doono nidaamyada kastamka ee federaalka iyo hagaajinta maamulka maaliyadeed ee dawladda. Kristina Svensson oo ah maamulaha bangiga adduunka ee Soomaaliya oo ka hadlaysay taageeradani dhaqaale ayaa sheegtay in sidoo kale wax looga qaban doono arrimaha abaaraha ee ka jira waddanka waqti xaadirkani. Hawlgalkani waxa uu kordhin doonaa maaliyadda dawladda si wax looga qabto xaaladda abaarta iyadoo la sii wadayo dib u habaynta horumarka laga gaarayo dayn-caafinta Soomaaliya, ayay tiri Kristina, maamulaha bangiga adduunka ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkani ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in lacagtani qayb ka mid ah Soomaaliya looga taageerayo la dagaalanka ayaxa oo weli fara ba'an ku haya qayb ka mid ah waddanka Soomaaliya. Duulaanka ayaxa ee Soomaaliya ayaa saameyn ku yeeshay qaab nololeedka ku dhowaad 2.6 milyan oo qof oo ku nool tan iyo 3 degmo oo ka tirsan Soomaaliya iyadoo ay qaybta beeraha laf dhabar u tahay 75% dhaqaalaha waddanka. Soomaaliya ayaa waxaa soo gaaray bilihii u dambeeyay malaayiin dollar oo wadamada caalamka iyo bangiga adduunku ay u ansixinayeen dawladda dhexe ee Soomaaliya si wax looga qabto arrimaha abaaraha iyo kor u qaadida dakhliga dawladda. Laakiinse lacagahani ayaa shaki weyn laga qabaa in loo maamulayo qaabkii loogu talagalay islamarkaana la gaarsiin doono meelaha ay ugu talagaleen deeq bixiyaashu in wax looga qabto. Wasaaradda Maaliyadda ee dawladda Soomaaliya ayaa dhowaan ka dalbatay hay'adda lacagta adduunka in markaasi la kordhiyo waqtiga loo qabtay inay joogsan doonaan taageerada maaliyadeed ee ku qotoma hanaanka dayn-caafinta Soomaaliya oo soo jeetamayay sannadihii dambe. Ilaa iyo haddana ma jiro wax hadal oo ka soo baxay hay'adda lacagta adduunka oo la xiriiray in la kordhiyay waqtiga loogu talagalay inay dhacayaan ama joogsanayaan taageerada ka imaanaysa caalamka ee lagu kabayo miisaaniyadda dawladda dhexe. Soomaaliya xilligani waxay la daala dhacaysaa abaaro ba'an oo ku dhiftay inta badan gobollada waddanku ka kooban yahay, kuwaasi oo saameyn xun ku yeeshay nolosha dadka taagta daran ee u badan reer miyiga, kuwaasi oo ay ka xaalufeen xoolihii ay ku tiirsanayd noloshoodu, dantuna ay ku qasabtay inay soo galaan tuulooyinka iyo meelaha biyuhu ku dambeeyaan. Waxaana xilligani socda gurmadkii ugu dambeeyay ee dawladda, iyadoo arrintaasi uu gacanta ku hayo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadanimada iyo abaaraha. Inkastoo waxa kaliya deeqa dadkaasi ay yihiin gacanta Rabbiga iyo raxmadda samada oo loo furo. Waa hagaag xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa gaaray goobihii ay dhowaan ku dagaalameen ciidamada Liyu booliska ee deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xoogaga Al-Shabaab oo ku yaala gobolka Bakool ee koonfurta waddanka. Xildhibaanadani oo ah kuwa ka soo jeeda koonfur galbeed ayaa waxaa ka mid ah Aadan Maxamed Nuur Saransuur, wuxuuna sheegay in ujeedkoodu la xiriiro xog ururin iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen dagaaladii ka dhacay halkaasi. Magaalada Caato oo ahayd meeshii ugu darnayd ee dagaalada argagixisadu ay ku soo qaadeen ayaan nimid runtii ceel barte ayaan ka soo baxnay, ayuu yiri xildhibaanka oo la hadlay warbaahinta. Saransuur waxa uu sheegay in markii ay tageen deegaanka si weyn loogu soo dhaweeyey ayna shacabka aragtidooda ku farxeen maadaama ay gaartay dawladdu. Marka nimid waxaan la kulanay odayaasha dhaqanka iyo maamulka ilaa 10 kilomitir markaan soo maraynay ayay naga hor yimaadeen, aad bay inoo soo dhaweeyeen wayna hadleen, runtii muraadkooda aad ayayna inuugu farxeen, sida uu sheegay.
sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in gurmad isku jira raashin iyo daawo ay gaarsiiyeen shacabka si loogu caawiyo maadaama ay sameeyeen barakac ujeedka waa inaan dhiirigelinno ciidamada sidoo kalena waxaan bulshada u keenay daawo raashin iyo gurmad aan ugu talagalnay lagu caawiyo ugu dambeyntii waxa ugu baaqay dadka deegaanka ee barakacay inay guryahooda ku soo laabtaan islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee ku howlan arrimaha ka hortaga argagixisada dhowaan ayay ahayd markii xoogaa ka tirsan al-shabaab ay dagaal kula galeen xadka Itoobiya ciidamada deegaanka Soomaalida ee la yiraahdo Liyu booliska halkaasi oo dagaalku u dhaliyay khasaare badan oo isku jira dhimasho iyo dhaawac wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaas ee tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.